السلام عليكم. وصدى هاي الرالي هذا بس ده هاي عشور تلو عدين ويا هذا والقدبين هاي اسلها مركا ان ولي لا هذا مرد معنين ابشر صدو. Oh, thank you guys, thank you. عليكم السلام. جرت سودو ابو السلام عليكم ذهب سودو بايو وعندك صوت ده هاو ملانا عاوة ان عشورتا لو عدينو يا oo Donald Trump dowladdiisa canshuurtay rabaan inay wax ka bedelaan marka weli ma la dhameynin codkii waxaan umaleynaa midna ay gaarsiin rabaan marka mar kale aan ka hadli doonaa haddii alle idmo North Korea lagu nabad qabaa North Korea sayd bihi dhahooyaan Yes, I'm late and I'm sorry. Wa ka xumahay waa inaan soo dahay waa ogahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Cabaar aan kala maqnayne. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo warka ugu horreeya maantayta oo breaking news-ka ah. Inshaallah, dadka markay soo wada galaan cabaarku yan suga sadhu waxaa la yidhaha kuceli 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 ana rawanti inaan ku celceliyo haddii alla idmo ilwaad soo dhuwa baayo calaykum salaam Okay. Maantayto waxaa dambigii lagu soo oogay lagu helay ninka la dhaho Michael Flynn oo ahaa la taliyihii guud ee xagga national security-ga ee dowladda Donald Trump. Michael Flynn ilaa markii la bilaabay baaritaanka Mueller uu bilaabay sanadkan bishii shanaad springkii ninkii ugu horreeyay oo farta ku mudnayd ayuu ahaa ninkii wuxuu ahaa intii iska daba warwareegayo dhan mar walba ay ku qadhoobsaneyd ayuu ahaa ninkaas ayaa maantayto dambigii lagu soo oogay he pleaded guilty wuxuu yiri wuu qirtay inuu sameeyay waxaa lagu soo oogay oo uu qirtayna waxa waaye been inuu sheegay been ayuu wuxuu sheegay afar jeer oo kala duwan afarta jeer laba waxay ahaayeen December 2016-ka qaarna waxay ahaayeen sanadkan mid ayaaba waxay ahayd January 24, 2017 taasoo ah afar maalmood kabacdi markii la doortay madaxweynaha Donald Trump marka FBI-da ayuu been u sheegay markay arrimahaas wax ka weydiiyeen tii ayaana lagu helay haddii lacala dembiga lagu helay oo uu qirtay xabsi loo geeyo ama lagu xukumo oo kale taasoo ah u badan tahay inaysan dhici doonin dembigu wuxuu xambaarsan yahay 5 sano xarig ah laakiin waxay u badan tahay in Michael Flynn uu yahay jaranjaro uu isticmaalayo baaraha gaarka ahi Mueller oo uu madaxweynaha ama qoladii kaleu had uu u socdo uu isticmaalooyo marka Michael Flynn wuxuu sameeyey dhiil ayuu wuxuu la galay FBI-da taas oo ilaa hadda aan la qeexin exactly waxa ay tahay ama waxyaabaha ay ku kala galeen oo ama FBI-da ay ku gashay ama asaga uu ka helayo laakiinse waxyaabo badan ayuu markuu bilii dhiil wax la dhahaa ayuu galay bilii dhiil waxa waaye dowladda waxay ku leeyihiin waxaan kugu haynaa laakiin waxa dambigan aan kugu hayno intaan waaye muxuu ahayto xarigiisu waxaanu dhanaan kugu samayn karnaa dembigan dartiis laakiinse ay meesha soo gelinayaan laakiinse
een waxa waay hadii aad anaga nala shaqeyso waxaasi waxaasi waxaan raadinaynaa hebel ama heblaay oo aad isa shaqeynayseen ayaan u soconaa marka nala shaqee waxna muxuu ahaayto wixii aan kugu soo oogi lahayn ama xabsigii aan kuu diri lahayn hoos ayaan kaaga dhigaynaa oo waa kugu waa kaa khafiifinaynaayo kale waay marka inuu hadlay rabaan inuu wax sheego ayay ka rabaan inuu macluumaad siiyay ka rabaan inuu details diibay ka rabaan marka bilidiil wax la dhahay la galay bilidiilka oo taas ah waxaa waaye annaga they don't want the deal deal-ka way rabaan madaxweynahayna u socdaan qoladay u socdaan boqol waxbay u dalleeyihiin f b i da marka in dambi inta dambiga lagu soo oogay xabsi uu ku aadi doono Michael Flynn waa impas wax aad chanskiis uu u yaryahay waaye midda kale dhowr maalmood ka hor ayaa soo baxay war ahaa Michael Flynn looyaradiisa ay ku dhaheen wadahadalkii ka dhexeeyey madaxweynaha iyo Michael Flynn inuu sii socon doonin taasoo macnaheeda ay tahay waxaan la shaqeynaynaa f b i da midda kaleeto waxyaabaha ninkan lagu haysto waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay consulting firm ayuu leeyahay meel la talis camal ayuu leeyahay wuxuuna la taliyaa wadamada dibadda waddanka weliba lacagta la siiyey oo la isku haysta ayaa wuxuu yahay Turkiga Turkiga waa tii ayaa hore inqilaab lagu soo rogay inqilaabkii lagu soo rogay nin degan gobol dhowo annaga nool dhowo oo la dhaho Pennsylvania ayaa kam ka dambeeyey ayaa la dhahaa marka waxaa la xanta la isla dhex maraayo waxay tahay Turkigu ninkaas ayay rabeen in loo soo extradite gareeyo oo loo soo diro ninkaanina Turkiga taas ayuu kala shaqeynayay warkaas waxaa soo saaray Wall Street Journalka ayaa soo saaray Turkiga way diideen oo maxay dhaheen waxaas waxba kama jiraan ama kama aysan hadlin ninka Michael Flynn waxaas waxba kama jiraan ayuu yiri laakiin waxa xaqiiqa ah lacag ayuu ka qaatay Turkiga Turkiguna la shaqeynayay xulufadan xoyta ISIS-ka dhanka ah waxyaabihii laga soo saaray oo kaleeto Turkiga ayuu lacag ka qaatay waxyaabaha la isku haystana ayaa Turkiga ayaa ugu weyn marka dad qaar waxay leeyihiin Turkigu ninkaan ayay u dan lahaayeen waxyaabo kalena way ka rabeen ninkaan ayay rabeen inay Mareykanku soo gudbiyaan Pennsylvania degan oo la leeyahay inqilaabkii Turkiga ayuu ka dambeeyey taas waa mid waxyaabaha lagu haysta ayay ku jirtaa wax waxaa jira la dhaho Logan Act Logan Act-ga wuxuu soo baxay 1999-kii ilaa hadda qof Logan Act-ga dambi ah xabsi lagu geeyay ama lagu soo oogay oo lagu helay waddanka ma jirto 200 sano jiray laakiin waxyaabaha uu jabiyey Michael Flynn waxay u badan yihiin ama ogyihiin Logan Act-ga waxa la dhaho Logan Act-ga wuxuu yahay uu qeexayaa qof shacab oo gaar ah oo aan dawladda u shaqeynin inuusan dawladda Mareykanka matali karin ama muxuu ahaa ta asagoo dawlad kale oo dibadda ah la hadlaayo oo kale Logan Act-ga marka aad bay u adag tahay in qof lagu soo oogo in qof dambi ah lagu helo marka Logan Act-gu jabiyaa la dhahooyaa meeshay ka dhici doonta ilaahay ayaa og midda kale wiilkiisa ayaa jira asagana Michael Flynn oo la dhaho Michael Flynn Jr. ayaa asagana sheekadan Turkiga iyo sheekadan ah inay u adeegooyaan wadamada shisheeyaha ah waliba meesha u furan ka shaqeynoyo marka dadka waxay leeyihiin qaarkiis ninkan hadda wuxuu isu bedelay wiilkiisa ayuu u walwalsan yahay oo waxa wareegtay loyalty-gii ama daacadnimadiisi ayaa wareegtay sababtoo ah wiilkiisa ayuu difaaci doonaa marka wiilkiisa sharciyan waxa dhiba uu soo gaaraya ilaa hadda ma cadda laakiin waxaa la hooyaa wiilkiisa ayuu ka doortay madaxweynaha taasoo normal usually dadka ilmahooda ayay ka doortaan siyaasadda xaggeeda markay meesha ilmaha soo galaan waxyaaba aad u fara badan meesha daaqada ayay ka baxaan marka taasna meeshay ku jirtaa waxyaabaha la isku haysto oo ninkan leeyahay ruushka ninkii hore oo ambassadorkii u fadhin jiray ruushka Mareykanka Kezliak ayuu la sameeyey waxaa waaye December 29 lasoo dhaafay hal sano ka hor ayuu wuxuu vacation asagii xaaskiisa ay ku joogeen Dominican Republic markaas ayaa Obama oo madaxweyne ahaa xilligaas ayada ah ayaa wuxuu cunuqabateen horle ku soo rogay ruushka
waxaa kale oo ayadana jirtay security council ka cod ay bixiyeen oo dhanka deganaanshaha quseeya deganaanshaha Israa'iil quseeya ayadana labadaas arrimood waay labada arrimood oo filin lagu haysto marka waxaa leeyahay markaas dowladda Donald Trump weli madaxweyne ma ahan oo waxaa u sii dhiman waqti waa December 29 marka wuxuu la hadlay ambassadorkii ruushka u fadhiyay Mareykanka oo wuxuu yiri ruushka yuusan talaabo qaadin lacal muxuu ahayto madaxweynahana camala soo socda kan ha ka qaadanina talaabo oo argoosi ha sameynin oo retaliation ha sameynina taasoo la leeyahay ruushku wuu ku dhaqmay oo wuu sugay ayadana taas weeye waxa ugu weyn oo lagu haysto Michael Flynn Ben ayuu ka sheegay ayaa la leeyahay marka arinta Michael Flynn halkaas ayay joogtaa marka waxaan rabaa inaan kala ku daro canshuur saydin sheegay markii ugu dambeysay oo canshuur la sameeyo wadankan oo waliba mid ay hadda Republicanka wadaan waxay ahayd 1986 Reagan markuu madaxweynaha ahaa ayay ahayd canshuurta marka canshuurtu waxyaabo aad u fara badan ayay huwan tahay waqtii dowladdani ay celin weyday Obamacare-ka oo Obamacare-ka gadaal u dhigi weysay marka waxyaabo aad u fara badan ayay isa soo hoos geliyeen canshuurtan ayayna hoos geliyeen Obamacare-ka waxaa ku jiray waxa la dhaho personal mandate in qof walba lagu khasbo inuu canshuur sameeyo ka caafimaad uu sameeysto haduu sameeysan waayana canshuur ahaan la ganaaxi doono kambaniyadana lagu khasbay inay dadka siiyaan kaar caafimaad oo caafimaadka sharci looga dhigay ama kambani ahow ama shaqsi ahow oo mar walba ay ahayd in kaar caafimaad uu qofku leeyahay oo kale taas ayaa muxuu ahayto marka ay rabaan inay meesha ka saaraan taas marka arrin ayay uga dalleeyihiin wax waxaa jira la dhaho subsidy hadda kaba soo qaad Obamacare-ku kala daarad inaad buuxsato xilligii la buuxsan jiray ayaa lagu jiraa canshuur aad rataayo kale inaad gadato kaba soo qaad anaga hadda gobolkan deganahay oo kale like company suuqa waxyaabaha la gato waxaa kamid ah company la dhaho Kersos, Malina, Blue Cross, Blue Shield waxaaba laga yaabaa marka income-kaaga la fiirinayaa marka markii la eego canshuurtu inta badan waa waxaan ka wadaa kaarka caafimaadku inta badan wuxuu yahay 400 ilaa 450 marka income-kaaga healthcare.gov website-ka la dhaho ayaad gelinaysaa macluumaadka muxuu ahay lacagta ku soo gasha income-kaaga income-kaaga marka meesha gelisid ayuu wuxuu ku leeyahay marka waxaan intaan su'aalo badan ka jawaabaysaa marka su'aalihii marka ka jawaabtid asagoo su'aalahaas ku saleenaya iyo lacagta aad sameeyso waxyaabahaas oo dhan markuu isku soo dardaro website-kii ama muxuu ahayto Obamacare-ka ayaa waxa lagu leeyahay intaan tax credit ayaad u qalantaa tax credit-kaas marka wuxuu yahay lacagta ay dawladdu ka bixinayso kaarka caafimaadka kaba soo qaad waxaa laga siin lahaa 450 hadda suuqa adi toos u tagi laheyd oo isan dowladda meesha ku jiri laheyn marka 450kii 250 dowladda kaa bixinaysa adiga marka waxaa iska bixisaa $200 waxaas waaye subsidiga oo kaleeta marka haddii meesha laga saaro personal mandate-ka dadka lagu khasbaayo caymiska oo la leeyahay kaar caafimaad gata haddii kale waa laydin ganaaxaa dadkaas way iska dhaafayaan inay kaar caafimaad gataan marka waxaa meesha ka bixaysa lacagtii ay dawladda lacala ayaga ka bixin lahayd oo ahayd 250kii aan sheegayay oo kale marka dadkaas oo lagu qiyaasay ilaa 13 million lacagta laga bixin lahaa ayay xisbiga jamhuuriga ahay ay ku xisaabtamayaan inay canshuurta ay hoos u dhigto kaba soo qaad waxay leeyihiin lacagta aan kordhinayno iyo lacagta markaan kordhino lacagaha businessyada furmi doona ayaa muxuu ahayto isbalansi tiri doona oo tani markay saan u soo kacdo tani hoosi u soo degaysaa way ismiisaamayaan marka ay dhahooyaan taas oo aan ahayn xisaab ahaan mathematically waxaan macquul ahayn
aan cashuurtan hadda la rabo in la sameeyo waxa ugu weyn waa mandate-ka aan sheegay oo dadka kaarka caafimaadka la dhihi doono in hadda rabta qaado hadda rabta iska daa dadka la siinaya choice-ka oo dooxo dadka la siin doona in wuxuu kala sameyn doona in cashuurta kambaniyada waaweyn corporation-iska ay hoos aad ugu dhigi doona oo 15 ay hoos u soo dhigi doona wuxuu cashuurta ku kordhin doonaa dadka middle class-ka ah ama dadka dhexe oo dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay oo dadka faqriga lacagta badan oo taajirkaana aan ahayn ayuu muxuu ahayto in lacagta ku kordhin doonaa 15 sano soo socota isla daqiiqadiiba wuxuu ma kordhayaan laakiinse waxa la yaab kale ah waxay yihiin canshuur noocaan oo kale ah markii ugu dambeysay loo gudbiyey 30 sano ka hor ayay ahayd waxay qaadatay 100 hirin ama ka badan in maqala oo hadba lasoo qoro hadba laga soo wax laga takhaluso hadba wax lagu soo daro wax laga soo dhimo sababta oo canshuurtu waddanka aad bay u saameysaa waa sida caafimaadka oo kaleeto qof walbo ayayna saameyneysaa marka ayadiya waxaa la rabaa marka inta aan Christmaska la gaarin Christmaskii hadda 20 camal ay ka dhiman tahay in la gudbiyo taasoo marka waxyaabo aad u fara badan la isku daboolayo cid akhrisayna maba jirto oo si dhammaystiran u akhrisay ma jirto ilaa hadda oo ka hadli karta oo ka jawaabi karta sababtoo ah canshuurti aaday u fara badan tahay maadaama ay tiradii ka badatay cid akhrisay ma jirto marka si degdeg ahay rabaan inay ku gudbiyaan marka ay dadka dhuunta ka geliyaan oo taas ayaa marka dhibaatadaas ayaa hadda taagan caawaana lagu codeynayaa ilaa hadda waa fiirinayay waxaan ka fiirinayay ana tuurkan ka fiirinayay ma gudbina umaleynaa ilaa hadda dad aad u fara badnaa oo ka hortagay Obamacare-ka in la celiyo oo Obamacare-ka inuu sii jiro mas-uulka ahaa inta qaarkood weliba ay haween ka mid ahaayeen waxay dhaheen waxaan u codeyn doonaa canshuurta cusub canshuurtaas oo dhaqaalaha kor u qaadi doonta canshuurta marka waxa waxyaabaha ka faa'iidi doona waxay ka mid ah stock market-ka suuqa wax lagu kala gado oo New York ku yaala ayaa wax ka faa'iidi doona ama dadka sameysta maalgashiga oo kaleeto investment-iga sameeya dadka ay danta ugu jirta waaye laakiin dadka faqiirka ama masaakiinta ah ayay la degi doontaa sida muxuu ahayto nambarada ku qoran ilaa hadda marka ma uusan gudbin markuu gudbo ayaa macluumaadkiisa oo dhammaystiran idiin sheegi doonaa haddii la idmo midda kale maalin dhaweyto inaad tuurarka aragtay nin kale ma aqaan madaxweynaha wuxuu retweet uu ku sameeyey dadka muslimka ah kasoo horjeeda oo qolyo ingiriiska xisbiga qolyo laga leeyahay in ay soo geliyeen videoyaal dadka muslimka ah iyo dadkan kale la isku diraayo oo la leeyahay oo muslim naceeb ah oo muslimka soo horjeeda ayaa uu soo geliyey meesha taas oo ingiriiska xataa naagta Theresa May ay ka hadashay oo ay tiri waxaas wax qof weyn uu ku dhaqmaa ama uu sameeyo ma ahan waa wax dadka kala qaybinaya oo ninka duqa magaalada London uu yiri ayadana muxuu ahayto naagtan oo ayada prime ministerka moogtahay ha celiso martiqaadkay u fidisay madaxweynaha Donald Trump oo kaleeto asagan uu tawirar uu naagti dib ugu noqday uu leeyahay anaga hanaga wadwalin adiga islaamka dhibka ay kugu hayaan oo kaleeto iska qabo oo kale marka inta badan way soo badatay dadka muslimka weliba gabdhaha sababtoo ah gabdhaha way ka muuqataa marka wax waxaa jira inta badan ee dadka aad uga hadlaan oo muxuu ayta lagu dhiirigeliyo waxaa jiro wax la dhaho muxuu self defense qofka inuu isdifaaci karo kale ina TV-ga ka aragteen maqaana dadka saan you know like waxa oo qofka inuu isdifaaci karo oo muxuu ahayd waxyaabaha lagu baraa haddii xijaabka lagu qabto kaleeto sida uga dhexbixi laheed oo kale hadduu qof kugu soo ordo kale ama uu gacanta kugu soo taago kale sida isu difaaci laheyd marka meelo badan oo online-ka ah ayaa laga helaa masaajidyada maqaan inay sameynayaan laakiin
een hay'ada aad u fara badan oo non profit ah oo gobol magaalada xitaana waa arkay meelo badan oo laga xayeysiinayo wadanka geesihiisa oo kaleeto ayaa jira marka gabdhaha waxaan ku dhiirigelin lahaa inay galaasyadaas qaataan sababtoo ah ma ogid markay wax khatar ay soo kordhi karto haddii aad naftaada difaaci kartid oo kale cid saa u difaacaysa naftaada ku difaacaysa ma jirto waxa ugu dambeeya oo rabay inaan ka hadlo waxa waa travel banker favorite subject to everybody wuxuu ugu jecel yahay qof walba waa tii maxkamadaha hoose ee qayb dhaqangeliyeen dowladdiina waxay leedahay oo kale qaybtii dhaqangeliyey qaybtii la celiyey oo ahayd dadka qoysaskooda u dacwoonaya nimankii naagaha iskeensanaya dadka caruurtooda keensanaya waxyaabahaas oo dhan dadka sameynaya in waxay rabaan la celiyo oo wadamadaas dadka ka imaanaya aan la siinin wax fiisa ah haba yaraatee taas oo muxuu ahayta kasoo horjeeda sharciga oo markii horeba maxkamaddu ay ku qabsatay kabacdi haddana hadda waxaa la dhahayaa supreme courtka ayaa loo gudbiyey inay go-aan ka gaarto ayaa la rabaa oo marka meeshii ay ku dhici doonto ilaahay ayaa og taasna halkaas ayay maraysaa arrinta qaxootigaa soo hartay arrinta qaxootiga wax soo kordhay ma arkin asaan hore u sheegaba arrinta qaxootiga waa liiga fara dhudhuuban yahay oo arrin aan boqolkiiba boqol saa uga warqabo ma ahan laakiin wax soo kordhay oo gaara anigu shaqsiyan ma arkin hadday wax zaa'ida soo kordheenna waan idiin soo sheegi lahaa qaxootiga dhibaatooyinka haysta ayaa wax ugu badan ayaa waxay yihiin hay-adihii dibudujinta sameyn jiray budget ayay leeyihiin lacagaa la siin jiray marka maadaama lacagta la siin jiray hay-adahaasayta lacagihii ayaa laga jaray haddii lacagihii laga jaray shaqadii ay 10 qof 15 qof 20 qof qaban jirta waxaa laga yaabaa 5 qof 4 qof inay qabanayso kaysaskii marka way iskor fuuleen oo aada ayay isu kor fuulfuuleen oo cid muxuuta shaqadii qabanaysaa ama ka shaqaynaysaa ay ma jirto dadka badankiis marka qaxootiyada ku xayirani taas ayay dhib ku qabaan midda kale adduunyada hadba ishu meel bay u jeesataa Kenya ama East Africa oo kale waa laga keenaa dadka aada baa looga keenaa laakiin hadda meeshaan dadkii oo laha qabtiraayey oo ruhinjaha la dhaho dadkaas ayay hay-adaha qaxootigu u janjeeraan hadda marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaa haddii qof uu su-aali weydiinayo waa ka jawaabayaa haddii aa laydmo intaa ka fiirinaa marka Yes. su-aalahaan rabaa inaan inta ka fiiriyo marka magano sii hadduu qof su-aal i weydiinaya su-aalo aad u fara badanaan i weydiiya inta badan videoga gadaal ugu noqon kartaa qofkii su-aal haddaa ii weydiiye gadaal income taxiga waxay saameynaysaa dadka oo ku buuxsada caruurta oo ciyaalka lacagtii lagu heli jiray oo tax creditka ahayd ayaa kor u kacaysa oo cunug walba lacagtii lagu bixin jiray ama canshuurtii hoos loogu dhigi jiray ayaa kor u kacaysa marka dadka ciyaalka ku buuxsada ayay saameynaysaa oo ciyaalka laakiin sidii laga rabay lagama dhigin oo nambarada meeshii awal la dhahayay oo weliba gabadhiis ay ololeynaysay ma la gaarsiinin marka taas saas ayay u saameynaysaa aamina maxay dhahday abayo case by case waa inta badan usually casaskan oo kale markay safaarada laga soo celiyo waxay qaataan ugu yaraan 6 bilood to 8 bilood ay qaataan homeland security-ga dad la wici kara ma ahan inta badan warqad ayaa laga sugaa warqaday kuusoo diri doonaan oo waxay ku dhihi doonaan heblaayo waxaasi waxaasi kaiskii saasuu noqday kabacdi warqadaas
ayaad uga jawaabaysaa hadii alla idmo. Hadii marka lacala ay waqtigii ay qabsadeen ka badan ay qaateen oo kale, waxaa la xiriiri kartaa gobolka aad degan tahay senatorkiisa, kabacdi asaga ayaa warqad u diri doona, markaasay kuu soo jawaabi doonaan. Inta badan waxay u badan tahay inay leeyihiin ama kaysku waxba adi meelba wax iska daba marsan yihiin, inay marka soo ogaadaan amay soo hagaajiyaan ayay rabaan. Marka warqada ka sugaysaa oo homeland security-ga dad la wacamaha, inta badan warqadaas ayaa kuu sheegaysa talaabada qaadi laheyd. Xaaw abaay waxaa waaye lacagta ciyaalka kaba soo qaad hal cunuga ku bixsatay. Cunuga waxaa jira la dhaho tax credit oo cilmaha lagu bixiyo. Lacagtii canshuurta laga jari lahaa oo la canshuurayay ayaa la sii yareenaa. Kaba soo qaad incomekaaga waa 20,000. 30,000 kulligiis canshuuraa laga rabaa. Marka haddaa cunug ku buuxsatid, incomekaaga kaba soo qaad waxaa ka go'i lahayd 4,000. Hadda canshuurtii ciyaalta ku go'i lahayd ayaa badanayso. Kaba soo qaad 4,000 hadday hadaayo ku go'i lahayd, hadda waxaa ku go'eysa 6,000. Ama nambaradaasna lambaro oo hadda la gooyey maahayaa, matal ahaan lay usoo qaadanoya. Hadhihin 6,000 hadhow ee Jamiila tiri 6,000 lagu jirooya. Marka maadaama 4,000 lagu jiri lahaa, 6,000 lagu jiraa. Marka incomekaaga canshuurta laga qaadi karaayey intii uu ahaan lahaa 30,000, calaa cunug waxaa laga yaabaa markaas lacala in lagu jiro 6,000. Marka lacagtaadii canshuurta laga qaadi lahaa waxay noqonaysaa 24,000. Marka 24,000 marka lacagtii kuu soo noqon lahayd ayaa badanaysa. Haddaa cunug kale kusii dartid, marka lacagtii adi la canshuuri lahaa oo adi lagu xisaabi lahaa ayaa hoos usii dhacaysa mar walba. Caruurta saas waay lacagta lagu helo. Marka canshuurtaadi lacagtii la canshuuri lahaa hadday dhulka tagto, dowladda lacag kuu soo celinaysa. Lacagta laysu soo celiyo sideedaba saasi u shaqaysaa. Inta badan canshuurtii laga qaadi lahaa ama lacagtii la canshuuri lahaa ayay ciyaalku hoos u dhigaan. Markay u dhigaan, dowladda ayaa lacag soo celisa. Marka saas waay. Hadday dhaqangelintu wax degdega ma noqon doonto sababtoo ah xilligii canshuur celinta haddaa la joogaa. Marka ma aqaano, marka ma fiirinin markay dhaqangelin doonaan, inuu muusan gudbin weli sharci ma noqon. Marka waa arki doonaa haddii aan la idmo. Amaadsantay abaay. Yes, wax vetting process-ka la dhaho oy in homeland security-ga ay wadaan weligoodba serious ay ka ahaayeen. Wax ay hadda cusub ay hadda keeneen ma ahan, dowladdana hadda saas ka dhigoysa moogi, weligood saas ayay ahaayeen. Green card-ka haa, wax iska bedelay haba yaraaday ma jiro. Sideedana green card keligiis laguma safro ama baasaboor la socda. Green card-ku warqad safar ma ahan, muxuu ahayto ama waxaa lagu safraa warqada la dhaho travel document. Faadumo abaay jawaabtaada ma arkin. Umu Faadima, jawaabtaada ma arkin. Fiisaha lotariga waxaa saameynayo xukunkii maxkamadda markii la dhaqan geliya. Haa, wuu joogaa. Jeff Sessions ayaa sotiil arrintiisa dhan laga aamusay. Umu Faatima Abaayo, ma arkin jawaabta su'aashaada. Dib u soo celi kabacdi gadaalaan ka fiirinayaa. Thank you. Haddaad careful noqonin waxaa waay hadhow tii waxaa la leeyay waxaani waxaani waxaana la yiri. Okay, abaay ma arkin hadalka ay weydiinaysay. Singleka wallahi I don't know. Single weligoodba lacagaa laga qaadi jiray, dowladda iska canshuuran jirta. Marka canshuurtii lay ku soconaysaa. Arrimaha qaxootiga administrative process-ka waxay ku xiran tahay alaar sheyaal aad u kala duwan. Waxay ku xiran tahay qofka waxa laga baarooyo, haddii qofka dembi qof lagu haystay uu ahaa. Waxay ku xiran tahay qofka baarooyo laftirkiisa, sababtoo ah
قف هبل على روح الساري كيس كان قف هبل هوليداي على جاري أما فيكيشن كيسي على جاري أما عروس وقلي ربع وحاوي كيسس كيسي ميلو سكر لقاه قف هبل وحاوي هواي ومارتين كعبويا وميلها إن ليرت كوب دعوسا كيسس كيسي لمشي يالان مرك انت ربعنا قاتان administrative process كا ولي قد وقت ما بحيان they never say because we أجين وقت جين لوقف صناعيو وحي كلهين and security reason وحبان بارونا مركا ولي قدنا وقت ما قبصدان مايا سيتيز الشيف وحبس كم بدلين ناو ولي سيدي سي واي مفاضل مع بعض موسو شاكا ذا كو وانكو بلابي واي روبرت ميلر ان لايف كا انكو بلابي واي يس سؤالي لا يقصو علينا سيني فيبو كمون سؤالها قار كود أونلاين وقام جوابي كرو وحي جنرال هنك جواباني أو جود specifically سؤالها أو قار كأه كما جوابي كرو people you have to understand مرك قار كود عبايو فرحيو سان حد كلي ماقا صدون أفرتن دقيق كهران صوغلا ومالينا لايف كا مركا إلا حد مسو قيلي لين وح وينو قدي أمو ملينا عي أوه يا داون إنا كهلا ربي لو تشانيك لاغ ديفايس كا أو محو إهي تتراغ لياشا مرا إذين شو قدوناك داد بدنا بيسوي ديونا وحيد هين جميلو إن كسو هذا المركا مفيرنين مرا إنك جوابي دونا وحو دقن قلو يا بيشان ليحي طبان كادم يا مانتي تكودا مسيس ديدي طبان كادم يا something like that دقن قلو يا لو تريد وحبك كما سوكر لين اوكي مركا ده سؤال ده بلي ويدينين وكي عام عشان مركا يس ديسمبر 18 ودقن قلو يا مركا انا a little bit of انا باريتان كسامي يواي ريسوش واح بضر مكا اخرين لكن هذا اللي ويدي هبينا سفي عن ان Yes, and وزير كارمها دي بدا ريكس تشيلسون ان وحالة دهو يا والغيرن ويا شل السود جي هدنا وحولي يا هاي ان مدحوينا وحول ده هاي معيرين دونو مركا ماشي كدع دون I think وحاو ملينا عرنتي قرينك قود محسو ستان دور بالكور دي عجرتي جيف سيشنز مرلوك عجري سيدي يوكالا هاد السعوتو او شقاد انو كتاق دونو امو ملينا لكن حوغا اساقي مدحويناها ويسيرا هايستان او حوالا اسكو هايستا مركا توركو بسو قليو بوحو ييري وحيابا لغا يابا انا اسكو قبصنو انيقا انا بوسكا اوهو يير هورتا لاس وان ثين كلير تاس هلا عدي يير انيقا ماشا حكومو لكن واسا شقينا يير امريكان وانا جعشا توركو مدحوينا سو قليو تاس I'm not to buy this. Thank you. Okay, okay. Messenger ka mafiriyo and beige ka hada yugu soo dirtido kale ina fiiriyo waa laga yaaba laakiin messenger ka personal ka mafiriyo. Oh, thank you. Masantin. Yes, John McCain was wounded during Donna. That key Obama care in Usan Harin and Mahu ahead to Elun Kujiri, Islantic Kalet, either mad. Alaska, Miss Maine, Labado, the Midalagas or Dorta, Mamma, either a Wurdenusa tax bill car. Arna that Kalakas or Hurjedo and Marka Wulina had their tiny Rowan City Havinki or Kalina Gupian. Remember. ayanti oo lixilinay Obama care ka midnight ee had markii codkiisa la qaaday marka daraamaha soo kalaanay aad aan u helay inaan fiirsado marka hadda rabaa inaan fiirsado hadii aan leedmo zala qarkood
سربرايز dadka qaarkiis wixii gacanta madaxooda ku soo dhacay iska soo qaraan walaal su'aalaha qaarkood waa idin sheegay kama jawaabayo ambinanas runa idin sheegooyaa hadeertaan okay way dhammaatay wax dadka inay iska ciyaaraanay rabaan inay ka su'aalaha I'm gonna see inaan ka jawaabi karo su'aal halkan okay video yasha guys I'm sorry waxa waya yantan mashquula yara noqday ma ahane taasna cudurdaar ma ahane cudurdaar waayan ka wada excuses CDL holders orta ani CDL holders kaani ma hayr gareen moqta aniga sidaan oo kale meesha waran ku sheegaa qofkii xayeysiin ii keen sadex xayeysiin tan galiya xayeysiin leheed wiila uu qofa xayeysiisanayay qofkiina en lambarkii meeshuu wali ku qoran yahay waca hadduu hayr gareenayo haddii kaleeto weydiiya marka en asaga xayeysiisanaya ani ma xayeysiinayn ani CDL drivers company malihi CGL driverisna ma raadinayno qofaa raadinaya laakiin lambarkii meeshuu ku qoran yahay wali waca asaga weydiiya asaga idin sheegaya haddii aleyno waa mahadsantihiin wax su'aalo dambe ma jiraan waa inoo mar kale haddii ala idmo waa ka jawaabay wixii muhiim ah hadda wali aadeena soo fiiraaday bayo qofti lootri ku soo gala filin arintiisa waa tan koow ku bilaabay en muxuu ahay to waxa hadda thank you wama santahay waxbo green card waa homeland security ma ku dhahayaan say ku heshay iyo green card haday isatid sharci ah haysataa waa bixi kartaa waa iman kartaa as long as a passport somali ah ama travel document haysatid en muxuu ahay to waa iman kartaa waa bixi kartaa wax is haysta hadda ma jiraan qaxootigan horeyaan uga hadlay yes dadka macquul kale u jawaabaa yes have a great night guys wa maasantihiin ya yeah?